maalin kasta oo Jimco ah waxaad halkan ka heli kartaan qormo ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan saliidda iyo gaasta. Soo dhowaada saaxiibayaal. Asal ahaan sidee bay saliid iyo gaas u samaysmaan? Samaysanka saliidda iyo gaasta dabiiciga ah waa geedi socod soo jiidasho leh oo soconayay malaayiin sano. Kow, badaha qadiimiga ah iyo plankton. Saliidda iyo gaasta dabiiciga ahi waxay ka soo jeedaan badihii hore. Noolaha yaryar ee loo yaqaan plankton, labadaba phytoplankton iyo zooplankton, ayaa ahaa noole dhintay oo ku degay sagxadda badda oo sida burburka u degay. Laba, aaska iyo isbeddelka. Microbes ayaa noqonaysa qaar ka mid ah plankton dhintay. Falcelinta kiimikaad ayaa sii beddeshay walxahan aasmay. Dhoobada qaniga ku ah organic ee uu abuuray habkani waxaa ugu dambayntii ay noqotay qolof. Saddex, samaynta korojiin. Haddii qolofkani ku aasmay inta u dhaxaysa 2 ilaa 4 kiiloomitir dhulka hoostiisa, heerkulkiisu wuu kordhaa sababtoo ah meesha uu ku yaal ee gudaha dhulka. Cadaadiska sii kordhaya iyo heerkulku waxay u beddelaan walxo dux leh oo loo yaqaan korojiin. Qolofka ka kooban korojiin waxaa loo yaqaan qolof saliid. Afar, samaysanka saliidda iyo gaasta. Marka heerkulka korojiinka ka weynaado 90°C balse ka hooseeyo 160°C, waxa uu isu beddelaa saliid iyo gaas. Heerkulka intaas ka sare mara wuxuu sameeyaa gaasta dabiiciga ah. Dulmarkan kooban ee ku saabsan saliidda iyo gaasta, oo sidoo kale loo yaqaan kheyraadka batroolka, wax soo saarkiisa waxaa ka mid ah hababka caalamiga ah ee sahaminta iyo soo saarista, safaynta, gaadiidka, inta badan booyadaha saliidda iyo dhuumaha, iyo suuqgeynta batroolka. Wax soo saarka mugga ugu weyn ee shidaalku, naaftada, batroolka, iyo sidoo kale alaabta cayriin ee ka samaysan alaabooyin badan oo kiimika ah oo ay ku jiraan daawooyinka, dareerayaasha, bacrinta sunta, cayayaanka iyo balaastikada. Wax soo saarka saliiddu wuxuu inta badan u qaybsamaa 3 qaybood oo waaweyn: kor upstream, dhexda midstream, iyo hoosta downstream. Isticmaalka saliidda adduunka oo dhan, shidaalku waxa uu muhiim u yahay warshado badan, waxaana ay muhiimad u leeyihiin ilaalinta ilbaxnimada warshadaha lafteeda. Sidaas awgeedna wuxuu walaac muhiim ah ku hayaa wadamo badan. Saliiddu waxay ka dhigan tahay boqolkiiba tiro ahaan isticmaalka tamarta adduunka oo u dhaxaysa 32% isticmaalka Yurub iyo Aasiya, ilaa 53% Bariga Dhexe. Koonfurta iyo bartamaha Ameerikana waa 44%. Afrika waa 41%. Waqooyiga Ameerikana waa 40%. Dunidu waxay isticmaashaa ku dhowaad 30 bilyan oo fuusto oo u dhiganta 4.8 km² oo saliid ah sanadkii, iyadoo wadamada horumaray ay yihiin kuwa ugu badan isticmaalka saliidda iyo gaasta. Wax soo saarka, qaybinta, sifaynta iyo tafaariiqda batroolka laga qaato guud ahaan waxa ay ka dhigan tahay wax soo saarka ugu weyn adduunka marka loo eego qiimaha doolarka. Saliid iyo gaas waxay ka samaysan yihiin isku dar ah hydrocarbons kala duwan. Sida magacu tilmaamayo, kuwani waa unugyo waaweyn oo ka samaysan atamka hydrogen oo ku dheggan lafdhabarta kaarboonka. Nabaday saaxiibayaal, ilaa Jimcaha dambe.